السلام عليكم كلن تونا اكسن داون يالكسو دوا دوركي دنيا خوابات كو داون دون تاما وحا كاميدا ودiga socosiinta lacagta shilinka Soomaaliga ee ganacsatada oo kulan ku yeeshay boosaaso ayaa isla meeliga qaadashada lacagta Soomaaliga shir loogaha loo qoray midda maalgashiga kalumeysiga xoolaha iyo beeraha oo lagu qabtay magaalada Garoowe dowladda Turkiga oo Mareykanka ugu baaqday inay ku soo laabato heshiiska nukleerka Iran intaas idaa wadaal waa qaar ka mid ah qodobada warka dunida oo dhan dowladda Puntland kooda ugu door karoon goorno ayaa warku faahfaahsan daawan doontaan saaxiibada qadar fariina وزارة عفمات كبنتلان وحاي هولا عفمات كفولينيسا ديگان دي دوفان تا قاتي ايو روباب كو ساميين ايو كبالا دا باري ايو كركار سي لوغو هرتوغو عدورة دا كدالان كرا دوفان تا ايو دادات كي روباب كا سي دا عدورة دا دوما دا عدور كا كالوراها شوان بيوت كا ايو حنونا دا كلا ايو كان عادو اي في ديسو بارستا ايو دوين تحيلي هوري waxay yareysaa halista cudurka malaariyada iyo dhimashadiisa hadaba hadii aad isku aragtid qanna saacida tag xarunta kuugu dhow 24 saac gudahood si lagaaga baaro cudurka malaariyada dabargoynta duumada waa inaan ka bilownaa nafteena xirashada mar kaneecadu waxay ka hortagtaa faafida cudurka malaariyada iyo cudurada kale ee kaneecadu fidiso hooyada uurka leh iyo carruurta 5 sano ka yar waa dadka ugu nugul cudurka waana muhiim in mar kaneecada daweysan ay xirtaan ama ay isticmaalaan adeegyada caafimaad ee wasaaraddu ay fulinayso waxa ay socon doonaan muddo 15 bari ah fariintan waxa ay idin soo gudbinaysaa wasaaradda caafimaadka Puntland isna waraysan dawladda madaxweyne Cabdi Axmed ayuu ku bilaawnay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda Puntland gudiga xal u helidda socosiinta lacagta shilinka Soomaaliga iyo ganacsatada ayaa kulan ku yeeshay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari iyagoo isla meeligay qaadashada lacagta shilinka Soomaaliga faafinta warkaasi waxa boosay nooga soo diray wariye Maxamed Jamal Duuxo gudiga xalinta dhibaatooyinka suuqa lacagaha ee Puntland oo maalintii shanaad ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa maanta waxa ay kulan ballaaran la qaateen qaybaha kala duwan ee ganacsatada magaalada Boosaaso kulankaasi oo lagu soo gunaanadayay qaadashada iyo socosiinta lacagta shilin Soomaaliga waxana kulankan ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee isugu jira ganacsatada gobolka Bari ee Puntland mna ka tirsan golaha wasiirada Puntland maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso taliyaha ciidanka booliska Puntland intii uu kulanka socday ayaa ganacsatadii kala duwanayd ee ka socday shirkadaha kala duwan ayaa waxa ay sheegeen inay qaadanayaan isla markaana ay socodsinayaan lacagta shilin Soomaaliga wax badan baa lagu gabanay shirkadaha waaweyn ma qaataan Soomaaliga oo Soomaaliga waxa diida shirkadaha waaweyn Soomaaliga waa qaadanaya taana idin sheegay marka in la soo xaristo waa raba aan la isku gaban oo waxa way lacagta la qaato anagu waa qaadanaa hadeerta sanu qaadanaa waxaan ku qaadanaa wixii wata Soomaaliga waa kaga gadnaa waxaan hadda anagu balan qaadeynaa oo dawladda iyo masuuliyiinta ku darsaneynaa inaanu qaadano oo socosiino 100% anigu ku hadlayaa afka shidaalleyda soo dejinta iyo kuwa CEB labadaba waxaan ku hadlayaa afkaas inaan lacag Soomaaliga qaadanayno oo aanan deynayn ee haddana waxaan hadlayaa sarreyaasha gobolka Bari hadda ku sugan jooga ee anagu waxaan diyaar la nahay awlan la ahayn kaashkan aanu waxa aynu aamino Soomaaliga aanu aamino waxa weeyaan qaadano maxamed moomin ee gudoomiyaha iskaashiga beerada gobolka Bari ee arintan hadda ee oo aan qaadanay in aanu waan ku faraxsanahay maadaama ay shirkaduhu ay yiraahdeen ee waan qaadanayna shin Soomaali dadka ugu badan laga adeegtana waa qudaarta ee shirkadaha hadda wax soo dejiyaanu ka midnahay waxaanu ballan qaadayna shilin Soomaali cid wadata inaanan ku celin aanu ka qaadano marka inagu teenaynu leenahay war kuwaas oo kale maahayna teenaa inu socodsiino lacagtana ha la qaato dadko dhamayna ha qaatanina marka waxaan u nahay diyaar u nahay inaanu dadka wax kaga gadno muxuu ahaa wax ku qaadano xamaalay ku bixino baabuurtiisiino sidee maslaxadeena dalka aan u qaadano anaga hadda Kenya aanu ganacsi ku leenahay business mar ku leenahay xataa xisaab xirka iyo ganacsi waxa lagu xiraa Kenya shilin Soomaali baa lagu xiraa xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland maamulka gobolka Bari kan degmada Boosaaso oo gabagabadii goobta ka hadlay ayaa dhankooda bogaadiyay socodsiinta iyo qaadashada lacagta shilinka baashi mar hadii la isla gartay ganacsatadii iyo dhammaantoodna ay garteen inay shilinka qaataan waxaan u maleynayaa dad waxaanu harsan ma jiraan waxa uu inta yareydo wax halka ku jireena
هاد فرسما ده دي واتا صوت لما استران تي بحيشنا ما هانتي دمارت بينو هاي سنة دولة دانا دمارت كا إن شاء الله تعالى وحكا لي أورام بينو وامدال وين وحان مخراتيك أن هايشي قد دي وشغدي يسوقبتين وحان مخراتيك أن هذا الذي كان عصتادو إهالك كل قوة كاوضة هالليين وجيدادة نوغة السعوني وهاينو العاق تسعوته إيادان إينا سيدا وناكسرين نوغة ماتين نقط ساكا شركاته لبعتان سنو ama sidee 18 sano ama 16 sano mushaa aan qaadan shir Soomaali waxay dhayn waxan qaadanayna shir Soomaaliga way ku mahadsan yihiin waxay ugu daneeyaan shacabka islaamka ee reer Puntland halka jooga way ugu daneeyaan saaka hadii shidaalaydi joogto ay leeyeen shir Soomaali wa qaadanayna khudaartii dadkii joogay leeyeen shir Soomaali wa qaadanayna qoliyihii ariga oo inaga de ariga baadiyaha inaga leh ay dhahayn wa qaadanayna wax dambe oo inoo haray oo shir Soomaaliga inoo ka haray ma jiro dawladdu mar haday qaadanaysaa ayada isugu saxaroonaysaa mushaarkeeda ku bixinaysaa qarashaadkeeda ku bixinaysaa way soconaysaa marka waxay idinka mahadcelinaynaa dadka halkan ka hadlay oo qofka sa xaqiijiyay inuu qaadanayo mar labaad iyo mar saddexaadna way idinka mahadcelinaynaa soo dhaweyntiina iyo aqbalaada aad aqbasheen lacagta inaad qaadateen aadna u mahadsantiin salaam aleykum ka gadaal markuu kulanku soo idlaaday ayaa waxa war saxaafadeed soo saaray gudiga xalinta dhibaatada suuqa lacagaha ee Puntland waxana war saxaafadeedkaasi akhriyay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda dawladda Puntland waxaan maanta ku soo gabagabeynay hoolkan magaalada Boosaaso ee ku yaalla hotel Jaabir shaqo aanu wadnay shambariya sorry oo ka wadnay xarunta ganacsiga ee magaalada Boosaaso waxaanu kulamada la qaadanay qaybaha kala duwan ee ganacsatada Puntland kulamadaas oo kala duwanaa waxa gudiga kala qayb galay ee wasaaradda maaliyadda wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha wasaaradda amniga bangiga dawladda maamulka gobolka iyo maamulka degmada Boosaaso gudigu intii uu kulamada waday waxa uu soo baxday in ay jirto jahawareer lagu furay bulshada loona baahan yahay in meel looga soo wada jeesto sidii looga hortegi lahaa shakhsiyaad iyo dhibaatooyinkaas ganacsiga ku wada iyo nolosha dadka dhamaan kulamadaas waxa la isla gartay muhiimadda ay leedahay socodsiinta isticmaalka shilinka Soomaaliga waxaana la isla qaatay in la socodsiiyo adeegsiga shilinka Soomaaliga qaybaha dawladda iyo ganacsatada ee ka qayb noqday shirkan maanta waxa ka mid ah dawladda hoose oo la yiri iyadu cashuurta ku qaadaysa shilin Soomaali dhamaan cashuuraheeda intaan ka ahayn kuwa bilaha ah ganacsatada waaweyn ee wax soo dejiya way ka mid yihiin ganacsatada raashinka iyo keena bagaashka maamulka iyo gaadiidka daabula dekada ka daabula iyo xamaalka ganacsatada suuqa dharka iyo alaabada shirkadaha biyaha iyo korontada ganacsatada qudaarta keenta ganacsatada kalluunka iyo hilibka ka ganacsada xoolaha shirkadaha rootiga iyo macmacaanka gada shirkadaha shidaalka iyo qalabka baabuurta ee spare partiga gada gaadiidka dadweynaha ee BL-ka loo yaqaan shirkadaha biyaha iyo barafka iibiya ee sarifleyaasha ganacsatada qaadka intaas oo goob joog bay ahaayeen waxayna qaateen dhamaantood inay shilin Soomaaliga socodsiinayaan oo cidii uu la timaada ay ka qaadanayaan waxna ku iibinayaan nin qaadanayaan gabagabadii gudigu wuxuu ku dhiirigelinayaa ganacsatada inay isticmaalaan adeegsiga bangiga dawladda oo ka furtaan akoomo ay si ay ugu dhigtaan shilin Soomaaliga si ay ugu fududaato hadhowdii bixinta goortay ku bixin lacagta shilin Soomaaliga goortay siinayaan dawladda cashuur ku siinayaan in ama ka qaadanayaan iyagoo jeeg qaadanaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin intaas ayuu ku dhamaaday maanta shirkeenii halkan waa mahadsantihiin Maxamuud Jamaal Maxamuud oo telefishinka iyo raadiyaha dawladda Puntland Boosaaso shir looga hadlayay u qareenida maalgashiga xoolaha beeraha iyo kalluumeysiga ayaa lagu qabtay magaalada Tangaro ee caasimadda dawladda Puntland ayadoo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dawladda Puntland faafinta warkaasi wariye Shugra Cabdi Salaam Gaashaan ayaa inoo soo baaqaysa
شركان او ها من لوگو قرام ايه مالغشيگا كلوميسيگا بيرها ايو حولها وحا قابا تايسان موفمتي او ها مدال او لغدا قادا يرين تانا فقدرها دا وحا اونا هوستاگا حفيسكا مدحوينكو عيجينكا دولة بنتلان وحا كسو قيب غلي مسوليين تا وساردها قرشين تا كلوميسيگا حنانا دا حولها عافمادكا مسوليين كسو عدى چاما عدا هدالكا غان عصطو يقار كميداها يداها قدها يكو ودبدا محمد عبد السمد واحريريها مشروع عسان موفمتي waxuu faafayeen ka bixiyo ujeedka shirka ay ku qabteen garowe ee qareemida maalgashiga khayraadka dalka iyo sida uga qayb noqon karto kobaca dhaqaalaha iyo mid bulsho san movementi waa dhaqdhaqaaq ama olole kaasoo u qareema u hadlo u dooda sidii wax looga qaban lahaa nafaqadarada baahsan ee dalka ka jirta markii loo ogaaday nafaqadarada inay mashaakil badan keenaan مشاكل كاكينا ما دبها كينا أي كم تهاي عنتضة أما عنت حمدو وعفيس كيس كدة إن كل وقت هذا إن لقى فائدة يستو خيرات كدبي عجاه الدل كانوا ليه هاي أنت كبعد وحال إس كدة وانود ده الناي وشرار بدل ما كتب الناي سيدي كل وقت هذا لها كلو ما يستجا عمد يسا soosaaradiisa iyo sidoo kale to ka ganacsigiisa xoolaha sidoo kale wax soo saarka beeraha sidoo kale anagu la kaashayna wasaaradaha ku shaqada leh Abdirsaaq Saciid Jaamac oo ka mid ah masuuliyiinta jaamacadda Bariga Afrika iyo Maxamuud Ismaaciil oo ka socda shirkadda Iskaarsiinta Golis waxay tilmaameen muhiimadda khayraadka dalka iyo sidii looga wada shaqeyn karo maagashiga dalka jaamacadda Bariga Afrika marka waxa ka mid ah sector ka mid ah ama qayb ka mid ah برامج كان scale of nutrition فرنانتين اوخا مودا areas كمان تلقا هل دايو او اوان كوكو سابسان يهي او اي تهي مالغشيغا كلوميسيغا يا بيرها يا حولها فرنتي اني يهندول آدي آد مهيموغو اه جامعة دهان نكولي يدهاس اي يهن كولي يده اي جامعة دو بحسو لكن اي كتاقين يهن عقبة آدي آدو دو maalgashiga marka laga hadlayo beeraha xoolaha iyo kalumaysiga inaga labo ayaa aad u muhiim ah oo runtii bad waxaanu leenahay aad u ballaaran waxaanu leenahay xoolaha ugu badan ba laga yaabaa gobolada Soomaaliya xagga beeraha sektorro inagu aynu runtii aan ku nahayna waa jiraan agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah Sharmaaka Xasan Cali agaasimaha guud ee wasaaradda xanaanada xoolaha Ahmed Abdulla Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumeysiga iyo khayraadka badda Cabdirsaaq Jaamac Aden waxay faahfaahin ka bixiyeen muhiimadda maalgashiga iyo faa'iidooyinka uu leeyahay shacabka Puntland SDHS ama kulan survey ay sameeyay wasaaradda qorsheynta iyo caafimaadka isla sameeyeen معلوماتك عافيماتك إيو household كورماي وحوشيغ يا إنشان يلباتن بوينتي تو ويهي نفاق درادة بنتلان إن استانتينك المها جوشي كوريتانك وحاشان يلباتن بوينتي فور بغولكي وعيهاي سيدا المها قيب كميدة چيركو دا يدانا يهيد كويو طبان بغولكي المفر بادن وكو كالانو البنتلان ba waxay la ildiran yihiin nafaqo darro waxa marka kor loogu qaadi kara in aynu ka shaqeyno sidii bal kor loogu qaadi lahaa isticmaalka waxyaabaha ka soo baxa dalkeena ugu horeeyso sidii kor loogu qaadi lahaa livestock hilibkooda in la isticmaalo caanahooda in la isticmaalo in kalluunki aan la soo baxno in beerihii la maalgashto oo wixii ka soo go'ayay dalagii ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa Puntland marka xoolaha in wax laga qabto insha Allah ta'ala rajo fiican baan ku qabnaa wixii anagu awoodeedu gaari ka dhahorta bal marka hore waxa haysto inaa wanaajiso oo wixii baahi ay qabaaniin aan ka wanaajiso caafimaad ha noqoto calaf ha noqoto biyo waxyaabahaas in xoolahi la daryeelo marka hore kadibna aynu sameyno sidii wixii loo hagaajin lahaa inaga hadda xoolaha tira ahaan dhibaato inaga ma hayso dhow 20 milyan baa lagu qiyaasaa Puntland laakiin waxa waxa weeye wax soo saarkii baa hooseeyay
dhabahaanti nutritionku iyo anuu waxaan ka socdaa qaybta kalumaysiga aan ka socdaa laakiin nutritionku runtii wuxuu u baahan yahay dadkeena hadda anaga nasiibnaag waxaan noo ah xeebaha dalkeena Puntland wuxuu leeyahay xeebta ugu dheeraran markii Soomaaliya loo fiiriyo 3300 baa Soomaaliya laakiin Puntland waxa leeyahay 1600 iyo hayaa haddana nasiibnaag dadka ka faa'iideystay ee kaluunka la soo baxay markii loo fiiriyo bulshada kale ee community kale ee dalka ku nool aad bay way yartahay annagu dadaal baan sameynay inaan dhiirigelino inaan u qareyno inaan u dadaalno laakiin haddana wali waxaan tabeynaa waxaana filayaa madasha oo UNK iyo ganacsatadii iyo bahdii waxba jaamacaduhu ay joogaan in wax la iska weydiiyo qaabkii maartay kor loogu qaadi lahaa Shukur Cabdi Samad Gaashaan warbaahinta dawladda Puntland maamulka gobolka Karkar taliska qaybta booliska gobolkaasi mas'uuliyiin kale ayaa safar shaqo ku tagay miyiga iyo tuulooyinka oo simaada degmooyinka qardho iyo raka raaxo taasoo looga gol lahaa sidii wacyigelin bulshada loogu sameyn lahaa ku aadan ahmiyadda nabadda iyo wadajirka ay leedahay faafaynta warkaasi wariye maxamuud nadiif shire ayaa qardho ka soo diray socdaalka ayaa salka ku hayay sidii bulshada deegaanka miyiga iyo tuulooyinka oo simaada degmooyinka qardho iyo raka raaxo loogu wacyigelin lahaa xoojinta nabadda iyo wadajirka bulshada sidii loogu dadaali lahaa in shaqaaqadii dhawaan ka dhacday miyiga degmada isku shuban ee gobolka Bari aysan saameynteedu u sii ballaaran lahayn sidoo kalena aysan colaad cusub u horseedin qoysaska danyarka ah iyo dadka nugul ee ku nool dhulka miyiga iyo tuulooyinka gudoomiyaha gobolka Karkar Saciid Maxamed Faahi iyo taliyaha qaybta gobolka Karkar Cabdi Casir Yuusuf tuqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan taliyaha ciidamada madaxtooyada Qardho Cabdi Fataax Warsame Hiirad xildhibaano gole deegaan saraakiil ciidan iyo madax ka tirsan dowladda ayaa socdaalkan oo qaatay ku dhawaad 10 saacadood waxay sidoo kale ku xog wareysteen dadka reer miyiga iyagoo sidoo kale kulamo gaar-gaar ah la yeeshay odayaasha dhaqan iyo dadka hormoodka u ah deegaanada xoolo daaqeenka ah ee dhaca deegaanada miyiga ee degmooyinka Qardho iyo Raka Raaxo ugu dambeyntii mas'uuliyiinta dowladda ayaa kulan la qaatay bulshada degmada Raka Raaxo iyo kuwa deegaanka Cambaar ee degmada Qardho waxayna iska xog wareysteen xaaladda guud ee deegaanadaasi sidoo kale waxay ka hadleen sidii loo xoojin lahaa nabadda loogana wada shaqeyn lahaa wadajirka bulshada deegaanka gudoomiyaha degmada Raka Raaxo Aamin Cismaan Saciid iyo gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan oo ugu dambeyn ka hadlay munaasabad ka dhacday degmada Raka Raaxo ayaa goobta ka sheegay degmada Raka Raaxo waa nabadgelyo degmada iyo deegaamada Raka Raaxo waa nabadgelyo sidaa la socotaan waxaan mas'uuliyiintii gobolka Ilaahay degmo waxaan mas'uuliyiinta ka saarantay inaan ka shaqeyno nabadgelyada ummadeena runtii odayaasha tuulooyinka odayaasha miyiga dhammaan waxaanu ku wacyigelinay in nabadgelyada laga shaqeeyo in laga shaqeeyo jidadka la wadaagay waxaan ugu dhibaateyn in laga shaqeeyo isu gudubka imada qaradarsinimada runtii tawal ku guuleysanay waxaanu ka gaarnay guul weyn runtii saaka waqtigan wuxuu gaabanayo gudoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta waxaa halkaa loo yimi in la maro dhulkan runtii laga sheegayo in marar badan ay wax ka dhacdhaceen waxa u badnaatay waddooyinka la maro runtii dadkan deegaan deegaankan waa dad ehela waa dad walaala waa dad xiiida waa dad asina u kala maarmay wixii horena waxay ahay wax uu sheydaan qaaday ayaa ahaayeen runtii wixii lagu ballamo in la fuliyo wax waajib ah waa ka xunahay dhacdadii habeenkii dhowaa ka dhacday oo runtii wax qarro dhan cambaar barcabaar ku noqotay ay ahayd taliyaha ciidamada madaxtooyada degmada Qardho Cabdi Fataax Warsame Hiirad iyo taliyaha qaybta gobolka Karkar Cabdi Casir Yuusuf ayaa dhankooda xusay in ciddii amniga waxyeelo u geysatay ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto waxaan ku boorinaynaa wixii dhacay inaha waxba kala dambeyn wixii hadda dhacayna lagu daba jiro wax dambe wax geysan karana aysan jirin wixii dhacayna hadda waxa weeye hadda Allah u naxariisto wixii dhintay insha Allah wixii raadkii dambana waa la daba joogaa waa lagu guuleysanayaa
wadooyinkii iyo socodka dadka walaalaha ana waxa rumaa inay sidoodii noqoto laba qoomiyad dadka magala waa hal qoomiyada wax la kala raadinaya iyo wax ka soo baxaya ma jiraan soo fool xuma ma aan inta hadda markii gacantaas ugu go'da dagaalka berriin la heshiiyo oo kii gacantu hebel waa dagaalka noocaas ah gacantaas ku go'da soo fool wax fool xuma weeye mar walbana waa la heshiinayaa intii konton qof ayadoo ay dhimatay ama boqol qof ay dhimatay la heshiin lahaa iyadoo afar iyo shan ay dhinteen la heshiiyo nabadana ha la qaato annagu intaan u soconay waa intaa tallaabo walba meel walba oo amni darro ka jirta ama jid walba oo la galana qaban karaa bay leeyihiin hadda waxaan idinku codsanayaa marka odayaashiinaan idiin nimid inaad amniga nagala shaqaysaan سعيد محمد فاهية قدوميها قبل كركارة يا قبل قبل ما دش كهالي وحاولنا دردار الأشي ذي بلشدة ديجان كي سقوا تلمامي. بهي إن ليسو دو قاتل لو بهي إن وح ليسو شجع لو بهي وح خلطان إن ليسو صح لو بهي وح لو بهي يهي إن إنه كيف كرنا مستقبل كا ومدينا دريده ندمة هاي نرمنا إن إنه قتقنا. وح إنه قتقنا علاج جوكته. waxaan u tagnaa mustaqbal ifaaya oo aqoon iyo waxbarasho iyo horumar iyo taqaddum leh taas ayaa leeyno ka baahay inaan ka fikirno waayo hadaan khaladaad badan oo ina ku dhacaaya oo idin kaga iimaanaya dadka aad deegaanka ku wada nooshiin idin kaga iimaanaya hadaan sabr iyo dulqaad loogaga gudbin lagama gudbin karo dhibaato iyo imgaranaysa iyo bahalkii lagama gudbin karo laakiin waxa u baahan tahay in la isu safro in la isu dulqaato in wax la isu sheego in wixii khaldan la isla saxo in la yiraahdo waa laga khaldananaya boqolkiiba sagaashan baa laga khaldananaya laakiin khaladkii khalad ha ku sixine ku dadaal caqligu inuu shaqeeyo caligan waxa ilaahay inoo siiyay inaan wax ku kala garno xoolaha waxaynu kaga duwanahay waa caqliga Sheikh Musafe Ismaaciil Haaji Haaruun oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Tanger waa caasimadda dowladda Puntland ayaa muxaadaro wacyigelin qaar ka mid ah odayaasha iyo nabadgelyada Puntland ee ku sugan magaalada Garoowe u qabtay taasi oo looga gol lahaa arrimaha cadaalada sameynta bulshada fafaynta warkaasi wariye Jaan Fande ayaanu seen baqadaya Sheikh Mustafa Haaji Ismaaciil Haaruun iyo culimada ka qaybgalaya kulan-diimeedka 12aad ee Garoowe ayaa odayaasha iyo cuqaasha gobolka Nagaalo qabtay kulan wacyigelin ah kaas oo lagu wacyigelinayo odayaasha dhaqanka kulanka ayaa waxaa culimadu ay ka jeediyeen muxaadaraad ka hadlaya qaadashada iyo bixinta magaha oo cadaalad samaynta bulshada iyo iska ilaalinta laaluushka maadaama lagu guda jiro xilli doorasho magtaas markaa daba ama ha ku timaado dil amdiya aamid khata ha ku timaade magtaa la soo ururiyay sharciyadu waxay siisay waa dhaxal sida dhigiisa looga talinayo dhaxal u ahaado dadka dhaxalka dhigiisa uga talinayeen ba xoolahana dadkii baale hadii la yiraahdo jifira halla siyo maxaan ku dhahdaa waxooga agoontii qarbayn bay siyaan qorsodan siyo ku afarta siya inta kale tolweyna qaybsado odayaal oo idinku nabadoona u tihiin waad xoolii qaybinaysaan waxaad ku tala galeysaa inaad qaybsateen agoon xoolahaad ba qaybsateen ilaahayna quraanka wuxuu ku leeyahay inna alladiina yaakuluuna amwaal yataama dhulman inma yaakuluuna fi butuunihim naara wasayaslawna sa'ira waxaan kaloo ku dari lahaa baryahan baashi siyaasadda loo oran jiray dewaatan leeyahay 4.5 wax loo qabshay ummadii qabiil laga dhigay baashiba waxay noqotay cidii jaga doonaysa xil qabanaysaaba idinka in soo maraysa ya nin kasto la yiraahdo xidbaano hebelow halka uu soo maraya oo u fadhiya hawl halka in lagu dhameeyay ahayd oo dad iska lahayn dowlad lahayd ba hoos loo soo celiyay arrinta dib badan ba ka yimi lama wajib oo aan ka hadlayaa mid waa mid haddii ba ilaahay ba keenay arrintii inaad ka talisaan waxa waajib ah qofka ugu munaasabsan dadka meesha jooga ee waxan doonaya ama idinku wax u xushaan reerkii laga dalbalay warriin xilbaan aya la teena soo xula qofka dadka ugu wanaagsan soo saara hadii kale ummadii waa dulmideen laaluush kale iska ilaaliyo waa khatar arrintaasi rasuulku salawaatullahi alayhi wa sallam la'ana allahu raashi wal murtashi wal raashi baynaka laaluushka bixinaya ka qaadanaya ka dhex shaqeynaya intaba rasuulku waa naadare arrintana waynu ka digaynaa maanta soomaaliye desi shuuxu sheegayay idinkun baa madaxu ah haddaad adigu tuug soo saarto iyo mid wax boobaya aakhiraadna waa lagu qabsanayaa ay waayaadaa boobka ka markhaati ahaa adaan rabay in wax la boobo min aadba xoolahaagu u dhiibateen haddaad tidhi xoolaha ummadda ha loo dhiibo adigu maad u dhiibateen waxaaga
المادر واتين تول واتين سكرر واتين لكن واحد وما ديبتين لكن واحد أقول شيء واحد وما دورنا اللي ديبه دوال لما توجو ماتي وتوج يتو كالكال و والله ما شق هذا وود ودهم ويا رونت مركي نوصل شيء عنه هذا إنه إنك ضاعت كرنا هاي دتك سميه سنة دون إنه وصلين كرينا ويا دتك إنه حلك كرنا ده رج أرديهم جري وده وقوي منا يعني وخبال تاسي مثل عكس التوقوي منا يمد أردي وقوي لكن هذا يهين أنت تغير كأكتر ترى هذا وركاسة وقطع عصير إلهي درتي ده كأو عدالة سمينية عدالة دوين وده قاري لهاي مركا عقل ولا بهدو كاكيري لها سومالي وكع لهاي وكفت وكع لهاي عدالة ما نين الدغلا كان يوح صوب وبعضنا وحكو تاري مايا لكن إنك وحا أمان نغطي توقني مدى سادر أدادين ليلاني كاهبل والله إلا بس النضوط بود ما يشاك الشقية ريركينا قربور لسا يعني يرركينا شامع دودر واتوقع وحاكو أمانسا قار كان بدا أضياشا كقيب كالي كورانكا أيا سورد ويي محاضرة أي علماء أجيديين يغور شاكي إنا يتهي مد مهم أح أو أي أباهنا يين رونتي عارين تلقاها اللي waxaan dhigi karaa waa arin aan u baahnaayn arin muraasabay ahay xoogaa dhaliilaha yar yar oo nala soo jeediyana waa qaadanayna oo sida sheekh Ahmed Daahir waliba waxaan aad u soo dhoweynaya meelna toobaysay magta in la siiyo cidii xaq u lahayd kelmada waa qaadanay weena soo dhoweynayna jaamac Cabdiraxmaan Ahmed Faande urbaanta dawladda Puntland garoowe maamulka degmada Galdego ee gobolka mudugii masuuliyiin kara ayaa degmadaasi ku soo dhaweeyay ciidamo ka tirsan booliska Puntland oo xerada xorgole magaalada Qarno tobar ugu soo ilaaday wariye Maryan Labane Hussein ayaa warkaasi Galdego ka soo dirtay degmada Galdego ee gobolka mudug ayaa waxa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay ciidamada booliska degmada Galdego oo muddo 4 bilood ah tobar uga socday xerada tobarada ciidanka ee xorgole magaalada Qarno إذن كان أو ترى هن جرى كلوات صدّن إذن أو بوليس أي واحد كقب خادنا يان سجدة أمن جودة الدقمة الجلدوب وحنا إذن كدقمة الجلدوب كسر ويجي مامل كجودة الدقمة أور كدن جردا الدقمة الجلدوب جيدو الرضا هوان كيبل شذا قبه هذا كل دون عبد الرحمن ياسين أه كسمها تليها إذن كبوليس كدقمة الجلدوب وكم إذا ها إذن كتو برك سوقتي أي شجع إن أي كشقين دونان أمن الدقمة الجلدوب مهاد إسكاله الله وين مارك الله عنده حمها العلمية قدامي هدق مذا أو همتي عيدا كهليتان كيساء ده اللي رم ري مارك صدحنا وحمها العلمية ملاحظة كلو نسوله ويسي وحن الله يوادونه هاي وحن كسوله ونسلجني وحن نبضني وحن كنا نبضني مسافر كي عن مساك صباح نيجا الكعيو عرض الجبل كمدوب قدام سنة بتجارني سلجني وحن يدين بالانقاضي أنا إن لشق إن أمني قصياد وباهنا إذن أنتي كرانك يجا إذن كنا عادنا لشقين دونتان قبل جبدي السود وين تعيدن كايا دن كيسه كلمة وحكة جديدة قدوم ياها دق مدى قردقب عبد الخفار الشيخ إبراهيم أصغنا عيدن ككل دردار مي إن أي كعمبر كوقبتان أمني كجودة دق مدى كل عليال وألم هديس وحبذا بنسوقني عيدن كبوريس كتبارك دق مدى وقوم قنا إن أي إنه يمادن وحبذا بنسوقني إن أي بلومان هول قله lugu sugayo nabadgelyada iyo xasiloonida iyo amaanka degmada waxaan marka labaad iyo marka saddexaad iyo marka waad buu maadaynaya madaxweynaha dawladda Puntland mudane Saciid Cabdullaahi Dani oo ila maalinkii xafiiska fariistay juhdi badan iyo ay ku baxshay sidii ay Puntland u yeelan lahayd ciidamo dhisan oo tababaran oo tayaysan haday ahaan lahayn ciidamada darawishta haday ahaan lahayn ciidanka booliska aan runtii muddadii aan dareemayay ciidan la'aanta waxa sabab u ahaa in dhamaan ciidamada gobolada la xareeyay tobabarna la geeyay maantana horumarka ugu horeeyay ee soo baxeen loona kala diray gobolada dhamaantood waad garanaysaan shaqada boolisku waa sugidda amniga gudaha weeye waxa la rabaa inay nooc kasto yahay amniga gudaha ay sugaan si cadaalad ah dabacsan waxa weeye shacabku inay jeclaadaan oo ay la shaqeeyaan inay meel kasta habeen iyo maalinba u baxaan ayagu amniga sugaya ciidankan maanta soo gaaray degmada Galdego ee gobolka Mudug ayaa waxa ay ka qayb qaadan doonaan amniga guud ee degmada Galdego
مريم لدان حسين بوتلاند تي في كل دقب قبل كمذا أولياشا دقمدا علولا أيا واحد ولد بنتلان أي كعص دينا كقب غاطو ودى اسكو حردونتا ديغان كا هرسالة يبوساسو سمركاسنا يتلمامين إلا دون أيو كان عصانيان دولد بنتلان قيب أي كمقطو ودى باسي ففانت وركاسي وريه يوسف صالح محمود أيا إنو صدري telefishinka dawladda Puntland ayaa booqasho ku tagay wadada isku xirta Hursale iyo sidoo kale Moodiye oo ka tirsan gobolka Gardafow iyo degmada Calulaa qayb ka mid ah odayaasha deegaankaasi oo wadada gacanta ku haya ayaa si rasmi ah uga warbixiyay xaaladaha guud ee wadada iyadoo ay jiraan caqabado farabadan oo ka soo maray ilaa haatan waxa ay ka soo shaqeeyeen sida ay odayaashu ii sheegeen 40 kilometer halka ay u harsan tahay 60 kilometer odayaasha deegaankaasi ayaa si rasmi ah uga warbixiyay iyagoona sheegay caqabado dhowr ah oo ay hadda baa ku dirayaan dawladda Puntland iyo sidoo kale hay'adaha muxsiniinta iyo walaalahooda khayrka la baxa halka waxa ka socota jidka Hursale oo gaar ahaan wuxuu isku xiraa gobolka Gardafow iyo Boosaaso gaar ahaan Hursale iyo Moodiye jidkaas oo hawshiisu ahayd inaanu balownay laba kun siddeed iyo toban bishii koowaad wax badan baanuna wadnay meeshuna waa meel dhibaato badan oo qahar badan oo qarax wax qalaba oo aanu haysanina ma jirin waxaanu ku wadnay dube iyo garweyn iyo badiil salaam waxaan gaarsiinaynaa dowladda Puntland iyo maamulkeeda ka bacad wax weeyaan waxaanu joognaa meesha liya Hursale ee ay ka socoto wadada isku xirta Moodiye iyo Hursale meesha liya isku xirta ilaa xaab wax weeyaan waxaan nagu kalifay go'doon baadiyaha ka dhacay sheekay deegaankiisa iyo dalka noo dhaxeeyay annaga iyo Puntland go'doon ka jira darteed baan ugu kalifay annaga oo dad reer baadiya ah waan wax bire u haysan oo miino u haysan oo taraabul u haysan oo cagaf-cagaf u haysan waxaanu nigi waxa weeyaan awooddiin iyo karaamkeenna ku dadaal oo wadada furta maantana baabuur baan ku dhexmariyaxayna waa mahad ilaahay waa xoog isbiirsaday waxaan jeclaa marka gaaliyadaha dibadda jira dadka muxsiniinta dowladda Puntland hay-adaha gabi waxaan ka codsaynaa in wax lagala qabto hawshaas waa neetan badatay waxaan u baahannaa marka oo ugu weyn horta waa miina iyo taraabule inkastoo meelaha dowladda ka heli karta shay ma ka heli karo sidaas darteed waxaan rabaa dowladda Puntland inay naga caawito meelaha waa arkaysaan raggaas meesha difaayanta meel garweyn iyo badiil iyo lagu heejis karo maaha in meel la siiyo in la siiyo taraabule in la siiyo garweyno in la siiyo barakeyn xoog leh baanu codsanaynaa wixii aan ka dhaafay iyo wixii dhibana wadaashiga dambe ayaa ka doodi doona wasalaamu calaykum waraxmatullaahi haweenka dhammaan waxaan ugu salaamayaa salaanta islaamka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bacdaal salaan sida odayaasha iga horreeya ay sheegeen meesha tan waxaa la yidhaahaa Hursale wadada tan 2018 bisha koowaad ayaa loo qalab qaatay in la furo muddo la waday way istaagtay qalab la-aan iyo waqti xumo iyo abaari waxa loo istaagtay 2019 bishii saddexaadna waa la furay 2019 ilaa iyo hadda saacaddaasna waa la wadaa waa arkaysaan buuraha laga soo saaray iyo meesha la maraayo iyo meesha hadda la qodayo alxamdulilah rabbil caalamiin intaas dad isku tashaday oo xoogooda iyo naftooda maalkooda wax ka jaray ayaa soo gaarsiiyey waa arkaysaan maanta waxay maraysaa halkan 40 kilometer bay soo socotay waxaa la isku xiriyaa wadada isku xidhaa Moodiye to Hursale waxa weeye waxa la wad bini aadamku markay isku tashaa adduunka waxa lagu bixiyaa maxaad haysataan wax kugu dareen isku tashi baynu muujinay isku tashiga amaayna wax ku helaa ama wax ku weyno markasta waxaa la rabaa inaynu hawsha aan qabanay aynu ka mira dhalino caqabad kasta oo ina ku timaada haddii cid waxaa la ino ka soo qaadanaa inaynu waxaa la ino ka soo qaadan la ino ka soo qaaday laakiin waxaa dadka reer Gardafow wadada tan waa wadada halbowlaha u ah gobolka Gardafow lagu waa ognahay wadada lafa goray baynu leenahay wado roobka day dhacayna wayna ka xirantaa laakiin wadadan waxaan rajaynaynaa insha Allah wada hadiibana ma taqaana maaha meela iska go'aya in arrinta xoog la saaro dadka gacanta ku hayana waxaan leeyahay waynu guuleysanaynaa insha Allah shaqadana hal laba laabo
wadayaasha iyo xulimada diinka iyo rag ay ga dambayay aan uga baxaya dadka dhamaan toona waan salaamayaa asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh isku xiranto aan looga sheeki qabin maalin kaliya inay meel ka go'do weeye wadooyin baa jira waxa weeye hungu ah roobabku gooyaanin wadadan meel looga sheeki qabo in roob ka gooyo waxa weeye ma laha waa ognahay wadada waxa weeye halbowlaha inoo ah lafa goray hun wayna ka go'daa goorba wayna ka go'daa marbay bilina ka xirantaa marbay laba biloodina ka xirantaa marbay asbuucina ka xirantahay laakiin wadadan wada waxa weeye go'aysa maaha wadada marka halbowlaha markii ayna ku xiranto wadadii waxa weeye labaad oo waxa weeye gobolka waxa weeye xiriirin lahayd weeye wadada waxaanu waxa weeye u taaganahay oo cid walba aanu ugu soo dhaweynaynaa in wadadaas waxa weeye gacan laga geysto waan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyadoo marba marka ka dambaysay odayaasha deegaanka ay kaaga warbixinayaan caqabadaha ka jira deegaanka iyo sidoo kale wada xumada ay ku sheegayaan marba marka ka dambaysay ay baaq u dirayaan hay'adaha muslimiinta iyo sidoo kale walaalahooda islaamka ah halka ay sidoo kale u dirayaan dawladda Puntland ee uu hoggaamiyo Dr. Saciid Cabdullaahi Dani Yuusuf Saalax Maxamuud Yuusuf Yare raadiyaha iyo telefishinka dawladda Puntland degmada Caluula xarunta gobolka Gardafu halka naga daawansan warbaahinta dawladda Puntland warkii ayaynu ku guda jirnay dawladda Turkiga ayaa Mareykanka ugu baaqday inay ku soo laabato heshiiska dhanka nuclearka ee Iran Turkiga ayaa Mareykanka ugu baaqday inay dib ugu soo laabato heshiiska nuclearka ee Iran isla markaasna cunaqabateynta ay ka qaadato Jamhuuriyadda Islaamiga taasoo dhabarka u saaraysa ganacsiga horumarka iyo waliba sidii labada dal ay wada shaqayn lahaayeen maamulka madaxweyne John Biden ayaa muujiyay in uu si qaab cusub u wajihi doono siyaasadda bariga dhexe ay ku jirto in si ayraayra ugu laabto in uu Iran kula macaamilo hab diblomaasiyadeed asaahati xogaha arrimaha dibadda dawladda Mareykanka ayaa sheegay in Washington ay dib u furi doonto heshiiska uu Donald Trump ka baxay sanadkii 2018 marka ay Tehran dib u bilowdo in ay si buuxda ugu soo hoggaansanto xeerarkaasi hay'adda Mareykanka uu saaray Tehran ayaa dhaawac gaarsiisay ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Iran oo marka qayb ahaayeen saliid badan oo Turkigu ka iibsan jiray dalkaasi Iran hadda daawad yaal inta soo gabagabeen warkaan aniga xasuusiyo qodobada warka ku wada ugu door karoon guddiga soo siinta lacagta shilinka Soomaaliga ee ganacsatada oo kulan ku yeeshay boosaaso ayaa isla meeliga qaadashada lacagta Soomaaliga shir loogaha lagu qaray midda maalgashiga kalluumaysiga xoolaha iyo beeraha oo lagu qabtay magaalada Garowe dawladda Turkiga Mareykanka ugu baaqday inay kusoo laabato heshiiska nuclearka Iran gudahaninta ayaan ku soo afmeeray warkii dunida warbaahinta dawladda Puntland xarunta Garowe idinka imanaya telefishinka uu ku leeyahay tan iyo warkaa midba midaba shinaa Cabdi Axmed oo dilay dhammaantiinba daawadayaal nabadgelyo